dadka Soomaaliyeed ee wqooyiga Soomaaliya degan Somaliland waxaan rabaa inaan iraahdo Soomaaliyeey soddon iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socday reerka dhaanka u rareen waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furayna Soomaali inaga leexiya hayna tusina meel Soomaalidu surun ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dhahay waa u saxbisana waxay dhahdeen waa fiican tihiinana wada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah na geeya waa daba socoteen soddon sano ayaa daba socoteen odayaashii say u sii socdeen mahalka idinku rideen waa ujeedaan meesha idinka tuureen haadaan bay idinka tuureen say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna Soomaaliya maynan ahayna oran maan ahayn lafti nagaa meeshaas horta idin bilaabay say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinnii horta cagta mariyeen marka koowaad way idin nasakheen talaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay khalaas adisano aan tagnay way soo saxiixeen dhulkii dhulkii aad diideen in isticmaalkii cadaa dumarkiisu ay ku dhalaan iska dhaaf inay ku noolaadaan inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhalo adiideen inta tageen ay soo saxiixeen waxaanu soo xusuustay qur-aanka ilaahay anugu dee waa fircoon dhihi maaye laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale qur-aanka ilaahay markuu ilaahay qur-aanka soo diray fircoon walaqad arsalnaa muusa biaayaatina wasultaani mubiin ilaa fircoon wamalayhi fattabacuu amra fircoon wamaa amru fircauna bireshiid ninka fircoon in aad u tala xun buu ahaa marka amru fircoon nin tala xun buu ahaa yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud suu u sii socday naartii buu dalqsiyay reerkiis oo madaxa uu sii ahaa kanna suu u sii socday xaggee u geeyey suu sii hor socday lafti nagaa u dalqsiyay way isu egtaa ya suu socday waxaa la soo gaaray meeshii aad iskaga xari lahaydeen marka odayaashaas ka xara odayaashaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed reer Somaliland dhallinyarada gabdhaha waa u mahad celinaynaa xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh runta leh run u sheega leh wadaniyadda leh soomaalinimada leh ay waxay isooga diideen inta yar ee weli ku katoon waxaan leeyahay war meeshu idin gaarsiiyo waad aragteen iskaga hara nimankaas dalkiina difaaca leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa dalkaas idinkaa mas-uul ka ah shacabka dalka difaaca waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada soomaalida shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan inay istaagaan inay difaacaan dalka odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay hor waa qunteene ummaddiina balaayadu geliseena soo noqda idigu ha soo noqdo dib u soo noqdo miiru ha soo noqdo waxaydaan samayn karin isku lugoynina wax mustaxiil ooda samayn karin sinaba aad u samayn karin dadka dhibaatada ha ku geli.